بسم الله الرحمن الرحيم كسعوتا قدوم كحيانك هولها قدوم مامولك قبل كبنادر كسعوتا قدوم ياشا دقموينك ايو ديغانا دا قبل كبنادر اوك روكتا قنعسيقا ايو ورشدها الصوماليات اقاسمها واحدة حريركا دقموينك افايانك مامولك قبل كبنادر اقاسمها قدوم هولها قد تلسك قيبت قدوم بوليسك قبل كبنادر تلسك عيدنك الى لنتا ديغانك حمر حقيها قدوم مامولك قبل كبنادر iyo dhamaan gudoomiyaha xigeenada maamulka gobolka Banaadir ujeeddo joojin jeexid laamiyada iyo mashabiyeediyada magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay sharciiga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soo baxay 12kii bishii 2aad ee sanadkii 1980kii markuu tixgeliyay tala soo jeedinta gudoomiyaha xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir markuu arkay in shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir ee jeexan jididka laamiyada iyo mashabiyeediyada kadibna dhaxmarsiyaan tubooyinka biyaha fiilooyinka korontada taleefannada internetka taasoo sababta burbur ku yimaada wadada markuu ogaaday in bulaacadaha laga qodanayo mashabiyeediga iyo laamiyada dhaxdooda wuxuu soo saaray amarkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 5 bisha 6aad sanadka 2023 وحال جوجي جيحدة أما قديدة ودوينكا سيدا لاميادة مشبيهديادة سيدو كالي وحال جوجي أو لممنوعي إن بلاعاد لغا قوضو مشبيهديغا دحديسة إنتا هبراع شرعيا أو دقدقا لغا سوساري دونو أي سوساري دونان دولدو غسي حمر سيدو كالي عدي كوحد قدبتا أمر كاني وحال لغا قادي دونا تلاوة شرعيغا وافقسن سيدا سيدرادد قدومياش دقموينكا إي ديغانا دا قبل كبنادر ياغاسمياش شقادة كله waxa iyaguna laga doonayaa inay fuliyaan amarkaani xeerkaani waxa saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir taqasul leh daweynta xanuunkaaga waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Goboldeeg badqabka bulshadeena waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital